Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Ethiopia iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkaas ayaa caasimadda Addis Ababa si buuxda uga qayb gashay munaasabadda xuska dhaqanka, fanka iyo farshaxanka dalalka Geeska Afrika oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhaqanka, Dalxiiska iyo Ciyaaraha ee Dowladda Ethiopia. Munaasabaddan waxaa si rasmi ah u daafuray Wasiirka Dhaqanka, Dalxiiska iyo Sportska ee Ethiopia, Kejela Merdesa, waxaana lagu qabtay fagaaraha Maskal ee Addis Ababa, iyadoo dhammaan dalalka munaasabadda ka qayb galay ay goobtaas ku soo bandhigeen arrimaha dhaqanka, fanka iyo farshaxanka ee dalalkooda. Sidoo kale, diblomaasiyiinta safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ethiopia oo munaasabadda ka qayb galay ayaa kala ah u qaybsanaha hiddaha iyo tacliinta sare safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariim Maxamed Cabdullaahi, u qaybsanaha ganacsiga iyo warshadaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ethiopia, Mudane Mustafa Mahdi Cashuur, iyo u qaybsanaha warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Ethiopia. Waxaa sidoo kale munaasabadda isaguna ka qayb galay gudoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee deeqaha waxbarasho ku jooga dalka Ethiopia, Yuusuf Axmed Cilmi, waxaana Cabdikariim Maxamed Cabdullaahi u qaybsanaha hiddaha iyo tacliinta sare ee safaaradda oo kaalin weyn ku lahaa qabanqaabada ka qaybgalka dowladda Soomaaliya ee munaasabaddan, uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay munaasabaddani u leedahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Ethiopia iyo diblomaasiyiinta ka hawlgala ee ugu horeeyo danjiraha dowladda Soomaaliya ee dalka Ethiopia, General Cabdullaahi Axmed Jaamac Ilkajir, ayaa si adag ugu diyaar garoobay kobcinta iyo kor qaadista qiimaha iyo metelaadda ay Soomaaliya ku leedahay dunida inteeda kale, gaar ahaan dalalka Afrika. Waxaana arintaas laga dheehan karaa hawlaha diblomaasiyadeed ee hortabinta u leh horumarka qaranka ee ay gacanta ku hayso safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Ethiopia. Zakariya Khalifa Arah, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.